نين او اذا انا وحوا اكون انا او دوكا فرنسيس جوابو عن شركة اذات مكا وقت الدقارني حالة باك ميركو بدشتر يوتيوب كو باك ميركيسو بدشتر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا الشرفت لي مالكو أجبتان أدبان إذين سلام يا وحندوني يا إنان مانتا أن إذن وداو أما أن إذن سو قد بيو قبر دي متغانا يوتيوبر كأهيت عاد وذ قرنسين فرتون بالبالاركا يا وايان دنبالو دي سبيو عدن بيسي يا جانل كيد واح مقالة إن بقى أن سو قرنين إن تاسي أو متغانا قصة بيسي إن جانل كيد متغانا لغلو ريه een marka waxa ma taqanay xalay een iyada oo warramaysay isxaaf ama taqanay waxa ay sheegtay in janalkeedi nin iyada ay qaraabo yihiin dadna ma taqanay isku xigeen in uu ma taqanay u hayay lacagta ma taqanay u soo diray dalka Faransiiska joogay markii dambana intay is tar khilaafeen uu ma taqanay shart uga dhigay in janalkeedi ay lacag ay keento $3,500 هذيك أنا وصل سيندورين وحير مقالك إلى يرد دابا كتب أنقلنا بالفافة هيك على أوكس أبسن أرين هاي جاي مقالك إنه هو أوكس أبسن هاي حالة دق دقة ونقص وقاري هاتن مقالة مقدشو أي شيء جاي إن أي حالة كوي ما داي شانل كي فرتون بالبلاركا وحن كلا جروا إن لجبس داي إن حالة كلا إجرتو انتا كتب وحان ستوس أولا حريري ولا شيء حلبانة دي دا فرطن بالبلاركا قاد كا تلافون كا يسي توسا وجرتا إيادا أيا مركا ورسو دوين أيا كدب نوشي دونت واحد عاي فرطن سو دوو أوكي صحاف انت بلن واكو مغلا مراكي هيا واي هاي بل مركا وروانك سو دوين اينا كدب نوحان ربنا اينا دنوغا شاي كيسو وحيد عاي والا وغارتي عارم وعدشا اي ودعي مجرد هيا محي هاد مارك عارين تاس والله منين اذا انا وحوا اكون انا دوكا فرنسيس جوابو عن شركة اذات مكا وقت الدقارني حالة باك ميركو بدشتر يوتيوب كو باك ميركيسو بدشتر ما يوتيوب كما يساقع اسكالي محاسو انو بدشتو marka marka hore ma ku heshiiseen inaad shirkan noqonaysaan oo 300 uu qaadanayo mise gadaal ay warka kala yimid marka hore lagu ma heshiin marka hore wuxuu ahaa nin ina adeerke oo beesh jireen weyn oo ah inuu aan imaatay oo Faransiiska joogu ah oo YouTube fiiri wuxuu aan ahaan ugu sameyn karo in uu sameeyo gadaashan warka keenay markii YouTube ka wax fiican ka soo galay uu arkay marka hadar go'aankiisa ugu dambeeya ma wuxuu yahay YouTube kii aad ku soo daashay oo magacaagi ku furan dadka madaxaagi ay u yimaadeen inuu isagu qaato wuxuu dhahay $3,500 farta iga saar YouTube kaaga waa fursina anigana maanta $3,500 meel aan ka keenay iyo meel aan ka raadiyana ma hay ma garatay waa gartay marka maxay tahay hadda go'aanka adigu aad qaadatay marka aniga go'aanka qaadatay waxa waa 3500 inkastoo aniga aan haanin in YouTube cusub aan furto balbalaad studio ku qoro oo caaw waxba YouTube cusub hadda dadaalkiisa iyo inaad gaarsiisid meesha hadda uu kan hore taagana waqti ay u baahan yahay ma isku dayday in aad dad u dirto qaraabada iyo ehelka ah si looga dhaadhiciyo in waxa uu sameynayo aanay wax fiican ahayn horta saaxiib qof Faransiiska joogo oo waddan gaal joogo raaxaysanayo haddaa qaraabo u dirtid iyo haddaa qof kale u dirtid shaqadiisa maaha waxaas wax cusub u soo rafaalana maa wuxuu taagan yahay usoo maanti oo yurub jiro anuhu guri iga soo raadiyo oo soomaali joogo muqdisho aad ogtahay xaaladeeda maalin la helaa maalin lagaanay
sida horta janal markii mataqaana aad soo bilowdo oo aad ku soo tacabeyso, qof kasta horta wuu garanayaa janal YouTube. Markii aad bilowdo dhibka laga maryo, viiskiisu iska yar, subscribekooda helaynin saacadihii, wixii oo dhan. Marka qofkaas isaga marka walbahaar iyo dhib iyo baa ka midna uma yara, iyadoo tii mataqaana ay jirto. Haddii mataqaana adiga oo iska jooga kurigaada, weliba Yurub joogo, iska shaqaysan kara qof miskiin ah, hooyadii iyo caruurtiisii ka biilanayay iyo isaga biilkiisa, adiga wax kaaga baahnay ku dhihin walaal wax ay soo dir ku dhihin in adigii mataqaana intaad damacday aad mataqaana wixii ka qaadato. Horta waa sharaf darro, waa diin darro, waa ballan xumo. Qofkan shaygan isaga kusoo tacabeelay xor buu u yahay, meeshuu doono iyo mataqaana ayuu geysanayaa. Hallo, waxaan leeyahay seedaba dhalinyarta waxaa fiican mar walba in la garab istaago oo shaqo abuur loo sameeyo, laakiin ma ahan in dhalinyaradii wax samaystay ee wax soo saaranayo in la caqabadayo la hor istaago ma aha. Dhalinyaro badan oo waxaa jira youtuber ah oo dalka ku nool, dalkiina waan ognahay in badana waa sheegay oo Google AdSense weli muuse gaarin oo kama sharciyeysna. Haddii uusan ka sharciyeysnin, dhalinyarada waxaa khasab ku noqotaa mar waliba in wadamada dariska sida Kenya iyo Yurub iyo mataqaana iyo Mareykan, Australia iyo Canada in dad joogo intay la xiriiraan ay dhahaan walaalan bal nagu caawi, bal nagu xir muxuu ahaa akoonkaada si aan meesha ayada anagan aan wax uga helno. Waad ku caawisay, waad uga xirtay, bas marka qofas asaga ah hal adda ku heshtaan ma koro waa caadi, dhib malah. Walaal wixii kasoo baxa meeshan, bal anaga wixii aan awoodo ayaan kaa siinayaa, adna igu caawi adreskaada. Haddii maadaama adi laftaada canshuur ay kugu socoto sanadka laga qaadayo, lacagahan badoo la marayo kulli mataqaana sanadka lagu xisaabinayo, waa in qofkii laftiisa wax kugu soo celin kara wey. Marka qofkii aqli qabo, maskax leh, wuxuu ku leeyahay niyo, bal intaas ka gooso, intaasna ii soo dir. Marka qofkiina shaqo awr bay u noqonaysaa, adigana mataqaana canshuurtii iyo wadankii wixii aad ku joogtay dhibkaagama imaanayo. Waxaan aragnay marka oo meesha yaala dhalinyaro badan oo qurbaha joogto in dhalinyarada yararka ah ee mataqaana hadda wax bilaabanayay ee gudaha joogay inay mar walba caqabad uga dhigaan akoonkooda keliya ugu xiran yahay in ay ka dhigeen shayga in ayaga ay leeyihiin. Shaygan adiga ma lihid, qofaa mataqaana magaciis uu ku qoran yahay, qofaa mataqaana ayuu dadka ay kusoo ku daawadaan oo caan ku yahay. Haddii isaga laga waayo, dadka ayaga ma daawanayaan. Marka waxaa la doonayaa adiga in marka aadan wax caqabad ah aadan keenin oo dadka ayaga sidaad u caawisay ee mataqaana ay ahaato. Hadda walaasheen sidaba gebi ahaanba waa istaagtay nolosheeda caadiga, maxaa yeelay waxay tiri wax aniga biilka aan ka helayay oo maamadahoodii aan ka biilayay oo aan ka biilayay ii sheeg caruurtayda kulli isagu ahaa. Haddii maadaama hadda isagii meesha uu ka baxay, maxaa dhacay marka in ay istaagtay nolosheedii dhammaan? Taasna waa dhibaato mataqaana weyn oo soo food saaraysa maalin ka dambeeyo dhalinyarada hadda mataqaana rajada oo iftiimayo oo hadda doonaya in mataqaana ay wax abuurtaan, in mataqaana markaas rajo been laga dhigo. Adigoo mataqaana dalka dibadiisa ku maqan, shaqaysan kara, shaqada heysta, wax walba mataqaana awoodo, in ninkii mataqaana yaraa ee hadda soo kacay aad madax ka istaagto waa kugu xashuud xumo, waa kugu ballan xumo, waa raganimo xumo. Marka waxaan leenahay, waxaan maqlayay isxaaf asagoo mataqaana uu leeyahay lacag haloo ururiyo, lacag looma ururinayo, balse waxaan sameynaynaa in fartuun ay noo keentay sawiradiisi meel walba oo ninka asaga ah meel walba oon joogno mataqaana aan ka dhalaacino social media ee meelkasta lagu faafiyo. Dadka la joogo wadanka Faransiiskana ay mataqaana dacwad ay ku furaan in uu YouTube asaga uusan lahayn in uu xoog uu ku haysto, maxaa yeelay wadanka adduunka sharci ku kala socdaa, marka wax baad la yiraahdo ma jirto. Inankaas haddii baad uu doonayo hataga meelaha mataqaana baada lagu qaado oo badda intuu gaalo mataqaana burcabaad ha noqdo waa caadi oo qori ha qaato, laakiin in mataqaana gabar yar maskiin ah in isbaara uu dhigta maanta uu yiraa lacagtaas keen, dee wuxuu la mid yahay unkii gabdhaha qaawanayay ee dhahayay mataqaana sawir baan ka hayaa haddii kale lacagtaas keen oo madaxfurashada weydiisanay.
مركز سي ايسان مدح فرشة عين كاس ايسان اصوب بدلين وان لعكتها سي ايدا عان لابحينا لغا ديدو ان لغانا سان ان لابيو ان متغالا ننكا اساق ايه لعيبيو او عيبتي سيوحكا سبناخ لكينا ان محكمة دان لغا تيكسدو ان فرطونا ميد بان لهايا ان ولال اتن سي قوف قوت كو حران كرتا لكن باس واركا دا ادقا متغالا ما مولان كارو مار واليبا ان اد ادي بتو قوف كلا ما اهن ان احنتا ايدي هادو يخود عضي لكن مركلا ايسان كو قودعين سيدي سبا qofka aad wax u dhibanayso waa inuu qof yahay qof ahlu diin ah qaraabo kaliya ma qaraabo kaliya tii waxa lagu fiiriyo waa sidaan oo kaliya wax la mid ah ya dhacayo laakiin mar waliba waa inuu qof yahay qof akhyaar ah ahlu diin ah oo dadka ma taqaan in tixgeliya xurmeeya markaas waxa dib ku badbaadayaa laakiin qof dhaqan xun hadii uu yahay sidaan oo kale ayaa ku dhacayso asxaabta kalena waxaan la idana haddana taqaan ugu xiran yihiin ama doonay inay ku xirtaan mari wale qof aad ku xiranayso waa in horta aad soo ogaataa backgroundkiisa iyo mataqaana wax uu yahay wax uu galo aad dadka yaqaana weydiiso kadib marka iyada ah aad u ogolaato in mataqaana wixii access inuu yeesho taa wadaalinta barnaamijkan mid la mid ah kulmi waxay ka tagaa siyaasi nabad galiyo.